dawladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in dalka lagu soo celin doono muwaadiniin badan oo ku xannibay caalamka xilli shalayna dawladdu dad ku xannibnaa dalkaasi Kenya ay ka soo dejisay Muqdisho. Abdulqadir Jakarta ayaa eegaya warbixintan. Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay inay ku hoolantahay dalkooda dib loogu soo celin lahaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xannibaan dalalka Pakistan, Imaaraadka iyo Turkiya tan iyo markii uu bilowday cudurka safmarka ah ee aafiyay caalamka ee COVID-19 kaas oo sababay in hakad la geliyo dhammaan isu socodka dunida caalamka. Muwaadiniinta ayaana isugu jira arday, ganacsatada iyo kuwo kale oo caafimaadku aaday dalka dibaddiisa, waxaana dowladda ay sheegtay in dalka dib loogu soo celiyo iyadoo laga taxadarayo khatarta iyo faafitaanka cudurka corona. Xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Danjire Maxamed Cali Nuur, oo ka hadlayay muwaadiniin Soomaaliyeed oo shalay la keenay magaalada Muqdisho lagana keenay dalka Kenya si la mid ah loo keeni doono kuwo kale oo ku xanniman qaar ka mida wadamada caalamka ay ugu horreeyaan dalalka Pakistan, Imaaraadka Carabta iyo dalka Turkiga. Waxaan keeni doonaa muwaadiniin kale oo ku xanniman dalalka Pakistan, Imaaraadka iyo Turkiga, waxaana dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqaynaysaa badqabka guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed iyagoo laga taxadirayo cudurka safmarka ee caalamka aafiyay ee COVID-19, ayuu yiri Danjire Maxamed Nuur. Waa Maxamed Cali Nuur, xogeyaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa shalay oo Khamiisaheed waxa ay Muqdisho keentay 411 muwaadiniin oo laga soo doodguuriyay dalka Kenya oo ay in muddaha ku xayirnaayeen. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii ay si la mid ah waddanka Turkiga ka keentay ku dhowaad 100 muwaadiniin ah oo iyana ku xayirnaa gudaha dalkaas Turkiga, waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada dowladda Soomaaliya ee sheegtay inay dalka ugu soo celinayso muwaadiniinta ku xayiran, iyadoo welina guud ahaan caalamka oo Soomaaliya ay qayb ka tahay ay xiran yihiin duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha intaba. Xildhibaano la sheegay in mooshin ay ka wadeen madaxweyne Mustafa Akhtar ayaa xasaanadii laga qaaday xiisadayana ka jirta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Muran ayaa ka dhashay kalfadhigii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee uu shalay ku lahaa magaalada Jigjiga ayaa horseeday in mudane 12 mudane oo ka mid ah xubnaha golahaasi laga xayuubiyo xasaanadda xildhibaannimo. Walow ayaga qudhooda xubnaha laga xayuubina ay diidayeen kuna tilmaameen sifa sharci daraa ama go'aankaas hab qaldan loo qaatay. Khilaafka ayaa bilowday kadib markii la isku maandhaafay ajendaha kalfadhiga, iyadoo xildhibaanada qaarkoodna ay doonayeen in xukuumadda lala xisaabtamo, gaar ahaan madaxweyne Mustafa Cagjir loo yeero. Cabdiraxmaan Cukar oo ka mid ah xubnaha xasaanadda laga qaadayaa sheegay in go'aanka xasaanadka qaadista ay tahay mid laablakac ah oo aysan sharci ku dhisinayn sida uu sheegay. Xiisadda ka jirta Jigjiga ayaa ah mid aad u sii korta, waxaana lasoo sheegayaa in ciidamo badan oo New Police ah lagu daashay guud ahaanba magaalooyinka kuwaasoo xadiday dhaqdhaqaaqyada xubnaha xasaanadda laga qaaday. Dhanka kalena, xildhibaan Maxamed Cali Halac oo ka mid ah xubnaha ina xasaanadooda laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in ay sifa sharci daraa loo maray guddoonkan aan laga yeeli karin go'aanka xasaanadka qaadista, asagoo sheega in laga hor istaagay inay la xisaabtamaan madaxweynaha ay doonayeen in mooshin ay ka keenaan. Xubnaha xasaanadda laga qaaday ayaa ah badi kuwa taageersanaa maamulkii hore ee madaxweyne Iley oo hadda xabsiga ku jira. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobana waxa ay ku baaqeen in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadaba ay kulmaan lala xaliyana khilaafka labada dhinac. Maxamed Bootar ayaa eegaya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan ka yeeshay arrimaha dalka Soomaaliya, iyadoo kulankaasna khudbada looga dhageystay ergega Qaramada Midoobay James Swan iyo ergega Midowga Afrika Francisco Mudera. James Swan ayaa ka hadlay horumarka laga sameeyey ansixinta sharciga doorashooyinka iyo howlgallada ciidanka ee shabeellaha hoose iyo qabsashada magaalada Janaale. Xubnaha Golaha Ammaanka oo amarkaasi kadib mid mid u hadlay ayaa soo dhaweeyey horumaradaas. Golaha Ammaanku waxa ugu baaqay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada inay wada hadlaan. Dowladda Mareykanka sargaal u hadla ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu qabto kulanka Golaha Amniga Qaranka oo ay ku wada jiraan madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada. Waxa sidoo kale ay xubno ka mid ah Golaha Ammaanku ka hadleen inay ka walaacsan yihiin in ciidamada amniga meelaha qaarkood sida Gadool loo isticmaalo xafiiltan siyaasadeed.
ergega qaramada midoobay james ward iyo madaxda kale ee hadashay waxay sidoo kale soo dhaweeyeen kulankii addis ababa ku dhex maray madaxweyne farmaajo iyo madaxweynaha somalilan muuse biixi waagaagii qodobada kale warkeena ku jira ayaa saaxiib yaal u gudbi doonaay ee xaalada hirshabeelle agaagee madaxweyne ku-xigeenka maamulka hirshabeelle cali guudlaabi xuseen waxa uu sheegay in deegaano badan oo ka mid a shabeellaha dhexe uu ku fatahay webiga shabeelle isla markaana dadku ay u baahan yihiin gurmad wuxuuna sheegay in barakac ay sameynayaan waxa uu madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in degmada mahadaay deegaanada hoosaga ay tahay meelaha ugu badan ee webigu fatahaaduu ka sameeyey islamarkaana uu saameyn ba'an uu ku yeeshay dhul beereed badan uu baabi'iyey dalagyada soo bixi lahaa isaga oo dalbadeyn ah in gurmad lala soo gaaro wixii badar ahay waa baabi'een dadku noloshooduna waxay ku tiirsaneeday webigan labadiisa dhinac inta uu ka maro hirshabeelle webiga shabeelle ummadda ku nool webiga labadiisa dhinac noloshooda waxay ku tiirsaneeday tacabka beeraha sidaad wada ognahayba fasalkii horena biyaasidan u qaaday fasalkaana biyaasidan u baabaashay oo hadday badarka ay tacbeen badarka ay tacbeen sidaanuu ku baabaayo biyihii haddana mar labaad qaaday waxaad u jeediin waa sisintii waa abaalan tahay biyihiiyaa qaaday galeydii iyadoo habuuqow sidoo kalentood iyagalay wadaee biyihii daadka qaadiyey xaqiiqdii nolosha meeshaan ka jirto waxaan dhihi karnaa nolol bini aadan middigu adkeed ayaa ka jirto waa wax ilaahay keenay oo waa musiibo rabaaniya mana ahan meel buuq kaliya la xidhi kara ama meeloo webigu ka jabsada la xidhi kara ma ahane webiga dhammaantiisaa sidii weel buuxsama uu labada dhinac u daatay ilaahay ayaan leenahay ummaddan gargaar deg deg ah u keenaan leenahay waxaan rabnaa xaaladdu meeshay hadda taagan tahay waa xaalad aad u adag dadka noloshooda ay ku tiirsaneed tacabka ee aan xoolaha lahayn xaqiiqda waxaa ka imaan karto dhibaato bini aadan midi weynadaa ka imaan karto haddii fasalkii horena ka baabaay fasalkaana hadday tacbadeen markay nolosha ay ka sugaayeen raashinkii iyo maaragtay hadday sisintahay hadday galay tahayba ay wax u bilowdeen daadka haddana qaaday xaqiiqdii waxaa ka jirto dhibaato inteeda la eg waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysan kartaa ka geysato ummaddan iyadoo soonqaad ah ayaa dhibaato intaan la eg haysaa waxaan leenahay ciddii gacan ka geysan kartaa ka geysato annaguna haddii ilaahay raalli ka noqdo waa la fududayn doonaa cid kastae wax keento badi deegaanada ka mid a maamulka hirshabeelle ayaa waxaa ku fatahay webiga shabeelle kaasoo sababay boqolaal qoysas ah inay ka barakacaan kuwaasoo qaarkoodna haddaba wajahaya nolol aad u adag meelaha barakaca uu ka jirana shabeellaha dhexe ayaa ugu badan iyo hiiraan oo meelo ka mid ah uu webigu uu ku fatahay sanad walbase xaaladdu waa sidan ma jirto qorsho cad oo ku saabsan ka hortagga ama xakameynta webiga inkastoo la sheegay in dhaqaalo badan loo diyaariyey oo si looga hortago fatahaadda webiga waxaase soo baxaya macluumaadyo ah oo sheegaya in badi la musuqmaasuqi lacagihii loogu talagalay si loogu xakameeyo webiga oo loogu baaqsado mar walba ay dadka shacabka inay barakacaan mudugna haddii aan eegno puntland waxay sheegtay in ugu dambeyn heshiis hordhac ah laga gaaray halka ah khilaafka dagaalka u dhexeeyey milishabeeleedyada kasoo kala jeeda puntland iyo galmudug oo dhowrka cishe ugu dambeeyey ku dagaalamaya gobolkaasi mudug deegaanka taaroge oo galbeedka gobolkaasi mudug waxaa ka furmay shir u dhexeeya mas-uuliyiin ka kala socda maamulada puntland iyo galmudug kuwaasoo lagu xalinayo colaadda halkaasi ka jirta mas-uuliyiintan iyo waxgaraadkan ka socday labada dhinac ayaa ka qayb gelaya dhammaystirka heshiiska labada beel ee ku wada dagaalamay halkaasi senator cabdi xasan cawaale qaybdiid waa mudane ka mid a xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka galmudug ayuu matalayo halkaasi tagay waxa uu sheegay in hadda rajada muuqata ay tahay in xal laga gaari doono dagaalka si loo aqbalay maaragtay soo jeedintii ay soo jeediyeen waxgaradkii odayaasha iyo madaxda reer puntland si aasaan u aqbalnay si qiimo badanaan u qaadanay waxtar baan u qaadanay waxaan aqbalnay oo soo dhaweynaynaa nabadda meeshaan shaqaaqadii ka dhacday ka socotay marka ugu horreysa labadii shalay iyo maalmihii ka horreeyaba dhacdooyinkii ka dhacahayay deegaankan taaroga ka dhacahayay marka ugu horreysa aad iyo aad baan ugu xunahay marka labaad waxaan maaragtay u tacsiyeynaynaa intay dhimantana allah u naxariisto
inta dhaawacaana allah biskaysiiyo faamiliyadii iyo qoysaska laga dhintana cawil kheyr qaba allah siiyo lagu heshiiyey haddeer kow xabad joojin laga bilaabo maantay markii labaad sida culimmada u sheegeen iyo waxgaradku in xabad joojintaas dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi puntland oo qudhiisa hadlay waxa uu sheegay in heshiis hordhaca laga gaaray xiisadii ka jirta deegaanka taaruge asagoo sheegay in labada maleeshiyena ay ku rajo weyn inay kala qaadaan iyo mas-uuliyiinta federaalka ka socota heerarka kala duwan iyo kuwa puntland iyo galmudug ka socdaba ay isugu yimaadeen in laga wada hadlo sidii loo demin lahaa colaadda halkan maalmahan dambe ka socotay oo shalay ugu dambaysay uu dhiiga ku daata ugu horrayn waxaan halkan annagoo midaysan ka tacsiyeynaynaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba waxaan kaloo rabnaa inaan idinla socodsiinno in laysla gaaray in xabad joojin la qaato oo haddii ilaahaydmo inta halkan taagani dhammaan ay isla qaateen inta ka maqan ay ugu baaqayaan uguna yeerayaan inay xabad joojintaas wax ka qaataan haddii ilaahaydmo waxaa kaloo la qabtay sida uu sheegay senatorku guddi kor meera xabad joojintaas oo ka shaqeeya hirgelinteeda haddii lahayd oo dhinaca puntland iyo dhinaca galmudug labaduba isku dhaf noqon doona haddii lahaydmo oo wada shaqayn doona guddigaasi insha allah waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan laga bilaabo berriba shaqadooda inay bilaabaan ayagoo hubin doona in xabad joojintaas hirgasho kadibna shirkan ayaa waxaa la filayaa intuu socdo in laga soo saaro qodobo muhiim ah oo xal rasmi ahna u noqon doona colaad beeleedka ku soo lalaabtay deegaanka taaruge ee galbeedka gaalkacyo dhaca wararka soomaalida ka baxsanayaan eegi dugnaan sheekada jamaal khashooqji ayaan ku hormari doonaa oo qoyskiisu ay sheegeen inay cafiyeen cid walba oo ku lug laheeday dilka wariyihii u dhashay waddanka sacuudiga ee jamaal khashooqji wiilka uu dhalay huriyaha ah ee la qaarajiyey ee jamaal khashooqji qoraal uu soo saaray waxa uu sheegay inay cafiyeen dadkii ka dambeeyey dilka aabahooda qoraalkana lagu daabacay barta twitterka iyo maanta jimca waxa uu saalax khashooqji sheegay in qoyskooda ay isku garteen waa qoyskooda go-aan ku gaareen inay cafiyaan dadkii ka dambeeyey dilka aabahooda oo 2018 lagu dilay qunsuliyadda sacuudiga sacuudi carabiya ay ku lahaayeen magaalada istanbuul ee dalkaasi turkiga waxa ay sheegeen in 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee ramadaan awgeeda in ay saa darteeda qoysku ay go-aan ku gaareen inay cafiyaan cid walba oo ka dambeysay ama lug ku leheeda dilka jamaal khashooqji huriyihii u dhashay sacuudi carabiya ugu dambeenna haddii aan eegno south sudan waxaa kusii kordhaya xanuunka covid-19 wasiir oo ka mid ah dalkaasi ayaa laga helay sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaska uu qabay ayaa sidoo kale la sheegayaa in xanuunkan covid-19 ay la xanuunsanayaan wasiirka warfaafinta ee waddankaasi south sudan ayaa waxa uu b b c da u sheegay in dhammaanba xubnaha ee ka tirsanaa guddiga la dagaalanka coronavirus la xaqiijiyey in laga helay cudurka marka laga reebo sida uu sheegay wasiirka caafimaadka uu ka badbaaday waxa uu wasiirku beeniyey wararka sheegaya in madaxweyne salva kiir qudhiis uu ku dhacay viruskan isagoo ka tirsanaa guddiga ka hortaga cudurka oo haatan badankood guddigaas uu ku dhacay viruskan waxay arrintan imaanaysaa xilli dhowaan cudurka la xaqiijiyey in laga helay madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba xaaskiisa iyo wasiirka gaashaandhigga dalkaasi kadib markii ay la kulmeen xubno ka tirsan guddiga la dagaalanka covid-19 xubnahaasoo dhammaantoodba uu ku dhacay xanuunkan sidoo kale waxaa cudurkan laga helay xubno ka tirsan saraakiisha ilaalada madaxtooyada iyo xubno kale oo dowladda ka shaqeeya dhammaanba badi saraakiisha madaxtooyada iyo shaqaalaha kale ee wasaaradda iyo wasiiro badan ayaa la sheegay inay ku jiraan xaalad karantiil ah oo la hubinayo caafimaadkooda south sudan waxaa sare usii kacaya kiisaskii la xiriiray coronavirus wuxuuna dalkaasi xaqiijiyey 481 kiis halka dhimashaduna ay marayso 6 qof oo qura